warar kale ee la iyo gobolka bare ayaa sheegay in maalinta saddexaad dagaal u dhaxeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daesh uu ka soo daray dhulka buuraleyda ee gobolkaasi kaasoo geystay khasaare kala duwan dagaalka uu bilowday laabin maalin ka hor ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana xoggiisa uu ka socdaa buuraha Calmiskaad iyo Galgala saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in dhul ballaaran ka qabsan Daesh sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaare la xalli wararka ayaa intaas ku daray in ay haatan ciidamada hor leh oo ka tirsan maamulka Puntland lagu daadguray deegaanadaasi oo dagaalku ku socdo waxaana wali xaaladdu ay tahay mid kacsan maadaama ay sii xoogaysan soo dheeqida labada dhinac dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen dagaaladaasi iyagoo bilaabeen isaga barakacan goobaha ay ku dagaalameen Puntland iyo Daesh waalima jira waxa hadal oo ka soo baxay dhanka Daesh oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegtay ciidamada amniga ee Puntland muddooyinka u dambeeyay Puntland waxa ay xoojisay howlgallada ay dhawraha qayada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Bari arintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Puntland waanku waxa ka tirsan Al-Shabaab iyo Daesh ay toogasho ku fulisay kadib xukun dilaha oo lagu riday Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxbanaan Nasar hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.